Waxaan arkaynaa koox warbixiyeen ah oo u shaqeysa wakaaladda NASA, kuwaas oo mariiqa korkiisa jooga isla markaana cilmi baaris meesha u yimid. Wax kasta waxa ay isbedelayaan markii kooxdii duufaan daran ay hadasho. Kooxduna waxa ay isku dayeysaa inay sii joogaan mariiqa. Marba markii dambe saddex gacmeedka ay saarnayeen waxay soo wajahaysa khataro. Qaar ka mid ah kooxdii waxa ay dhahayeen waa inaan laabano, halka kuwa kale ay leeyihiin waa inaan joognaa. Dood badan kadib, kabtanka ayaa si amar oranaya waa laasim inaan laabano. Si lama filaan ah, mid ka mid ah warbixiyeenadii oo lagu magacaabo Mark Watney ayaa hal mar waxaa qaadanaysa bir weyn. Kooxdii waxay raadinaysaa ninkii duufaanta qaadatay. Raadin badan kadib, ninkii way weynayaan, waxa ayna moodayaan inuu dhintay. Ugu dambeyn, kooxdii inteedii kale waxa ay ku laabanayaan dhulka. Inay Mars kusoo noqdaan waxay ku qaadanaysaa 4 sano. Shirkadda NASA ayaa dadka u sheegaysa in Mark uu dhintay, kooxdiina ay soo laabatay. Intaa kadib, Mark waxaa loo sameeyay aas sharafeed isagoo laga soo qaadayo inuu dhintay. Waxaan arkaynaa Mark oo dul jiifa oo qayb ka mid ah jirkiisii qarisay carro. Waa uu soo kacaya, waxa uuna fiirinayaa cuntada ay saaxiibadiis ka tageen. Waxa uuna xisaabinayaa in ilaa iyo inta ay hayn karto. Waxa ayna noqonaysaa muddo 1 sano ah. Sidoo kale, Mark waxa uu ahaa nin botanist ah oo yaqaan sida baradhada loo beero, dhirtana loo beero. Waxa uuna soo qaadanayaa xoogaa baradha ah. Waxa uuna ka beerayaa teendho weyn oo isagu samaystay. Waxa uuna ka buuxinayaa carro. Kadib waxa uu soo qaadanayaa saxarada ay saaxiibadiis musqusha uga tageen, yacni si uu ugu bacrimiyo. Intaa kadib waxa uu ogaanayaa inuusan haysan biyo ku filan si uu u beero baradhada. Waxa uuna isticmaalayaa aalad wax gubeysa isagoo hawada isticmaalaya. Muddo kadib, xaruntii waxaa daboolaya biyo uumi ah. Dadaal dheer kadib, waxaa soo baxaysa caleentii ugu horeysay. Markna aad buu u farxayaa. Mandy oo ah maamulada shaqaaleysa waxa ay arkaysaa inay jiraan update ay kula socon karto mariiqa. Waxa ayna dareemaysaa dhaqdhaqaaq. Waxa ayna wacaysaa maamulaha oo ah Ted. Waxaan u sheegay in Mark yahay. Waxayna isweydiinayaan sida ay dadku u sheegi lahaayeen in mid ka mid ah shaqaalahooda ay cirka uga soo tageen. Maamuluhu way soconayaan, adigana muuqaalka ayaa laga saartaa. Ted waxa uu go'aansaday inuu u sheego dadka. Arrintaasna dadka waxay noqonaysaa la yaab. Waxa uuna dadka dhahayaa wax kasta waan sameynaynaa, awooddeennana waan isku keenaynaa si aan ugu celino Mark dhulka. Dhanka kale, Mark waxa uu isticmaalayaa khariidad. Waxa uuna awoodayaa inuu ogaado meesha uu aadi rabo, oo ah meesha uu kala socon doono kooxda ay soo diri doonto wakaaladda NASA. Waxa uuna ogaanayaa inuu u jirto 3200 kiiloomitir. Waxa uuna wataa gaari xarunta yaala, kaas oo soconaya 35 kiiloomitir saacadii. Waxa uuna ogaanayaa inay ku qaadanayso inuu tago meeshaas 50 maalin. Si uu dhaqso u tago, waxa uu gaariga ka bedelayaa matoorka. Waxa uuna awoodayaa inuu ku xiro batari 2 jibbaar ah. Dhanka kale, wakaaladda NASA waxa ay bilaabaysaa inay Mark u dirto ergo si ay u soo badbaadiyaan. Waxayna ogaanayaan inay ku qaadanayso 9 bilood. Mark waxa uu ogaanayaa in NASA qalab kaga lumay mariiqa sanado ka hor. Waxa uuna bilaabayaa sidii uu ku aadi lahaa. Waxa uuna isticmaalayaa aaladda awoodaysa inuu la xiriiro kooxda isagoo u marinaya aalad kale oo dhulka taala. Isagoo qoraal isticmaalaya yacni haa iyo maya. Waxa kaliya ay sameynayso NASA waa inay kaamirada leexleexiso. Si lama filaan ah, hal mar waxaa qarxaya albaabkii beertiina waa ay go'anaysaa. Isagana dhaawac ayaa soo gaaraya. Markna arrinka aad ayuu uga xumaanayaa. Subaxii ku xigtay, Mark waxa uu hagaajinayaa meeshii. Waxa uuna banaanka u saarayaa carradii hore. Waxa uuna ku shubayaa mid cusub. Dhanka kale, NASA waxa ay go'aansanaysaa inay tijaabiyaan dayax gacmeedkii ay u diri lahaayeen mariiqa. Nasiib darro, hal mar ayuu dayax gacmeedkii qarxayaa oo waanu kala jabayaa. Arrinka waxaa maqlaya wakaaladda warbixiyeenada Shiinaha. Waxayna u bandhigayaan caawimaad saynisyahan kala dhowr ayaana caawinaya. Waxa uuna u sheegayaa in la diri doono dayax gacmeedkii kooxdii hore saarnayeen oo la dhaho Hermes. Dhibta kaliya oo uu leeyahay waxa weeye dayaxa safarkan waxa uu qaadanayaa 50 maalin. Maamulaha NASA arrinkaas waa u diidayaa. Dood dheer badan kadib, waxaa la go'aansanaya in la diro Hermes. 7 bil kadib, Mark waxa uu isku diyaarinayaa si uu u aado dayax gacmeedkii xaggiisa. Waxa uuna isku rakibayaa oksijiinta. Waxa uuna qaadanayaa remote uu ku xukumi karo dayax gacmeedka Hermes. Ugu dambeyn, waxa uu gelayaa gantaalka. Waxa uuna xiranayaa dharka dayax gacmeedka. Waxa uuna sugayaa awaamiirta kooxda kale. Waxayna u sheegayaan in marka uu dayax gacmeedku kacayo in uu suuxi doono, waana awoodda dayax gacmeedka darteed. Hal mar ayuu dayax gacmeedkii kacayaa. Markna waa uu miyir daboolmayaa. Elise oo ka mid ahayd kooxda ayaa xarig isku xiraysa. Waxa ayna ka boodaysaa dayaxa gacmeedkiina. Waxa uu u dhowaanayaa Mark, balse xariga ayaa waxa uu ahaa mid gaaban. Waxa uuna istaagayaa. Elisana hawada ayay dul heehaabaysaa. Mark waxa uu duleelinayaa dharkii uu watay. Waxa uuna isticmaalayaa hawada cadaadiskeeda si uu ugu yimaado Elisa. Ugu dambeyn, way ishelayaan. Elisa iyo Markna waxa ay soo geliyaan dayax gacmeedkii. Mark iyo kooxdiisana waxa ay ku laabanayaan dhulka. Muuqaalkana waxa uu dhamaanayaa adigoo faraxsan oo leeg saaray.